warse xaafadeedka dowladda Soomaaliya ee maanta soo saartay wuxuu ahaa kii ugu liitay ee dowlad Soomaaliyeed ama dowlad dhulkeedii lagu xadgudbay iyo madax banaanideeda ee adduunka ka jirta ee ay soo saarto. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay ka wardhowrayeen dowladdoodu inay qaado go'aamo masiiri ah oo ku saabsan in dalka laga eriyo safiirka Ethiopia, in ciidamadooda loogu baaqo inay Soomaaliya ka baxaan, in heshiiskaasi uu yahay mid sharci darro ah isla markaana aan marnaba la aqbali karin, iyo in looga baahan yahay Ethiopia inay raaligelin ka bixiso tallaabada qaldan ay qaado. Haddii intaas ay sii sameyn weysana, in kadib tallaabo kaloo dheeri ah la qaadi doono. Laakiin xitaa waxaa la lahay safiirkeena ayaan waxaan ugu baaqaynaa inuu wadahadal ku yimaado Soomaaliya. Waa awoodi weysa dowladda Soomaaliya xataa inay dhahdo safiirka Ethiopiana waxaan faraynaa inuu dalka isaga baxo oo dalkiisa wadatashi uga laabto. Muxuu noo tarayaa inuu keenna loo yeero koodiina oo Muqdisho weliba madaxtooyada? Weliba midaa idiin sheegaya, safaaradda Ethiopia waa safaaradda keliya ee fila Soomaaliya ku dhex taala. Ma jirto safaarad kale oo Soomaaliya ku taalo oo madaxtooyadeena ku dhex taala. Safaaradda Ethiopia waa safaaradda keliya ee xaruntoodu ay tahay gudaha fila Soomaaliya. Runtii waa war aad iyo aad looga naxo, waa war aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay uga niyad jabeen, waa war aan ahayn tallaabadii dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goor dhow la filayaa inuu ka hor hadlo baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laakiin hadalka madaxweynuhu waa un khudbad jeedin sida la filayo. Laakiin go'aankii dowladda waa mid ka soo baxay haatan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay aad iyo aad ula yaabeen. Xitaa markaad eegtid luqadda uu ku qoran yahay, ma aha luqad adag, war tiro badan oo faahfaahsan dastuurka jamhuuriyadda, dastuurka jamhuuriyadda, madax banaanida, Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya, waxaas oo dhan waa la ogaa.